أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك سودلو دعلي لك جوكتان ومرك لا يبرنامج شيء يعني أتكلم ساعتين أيرو تي في وبرنامج عن أقوم قدرنا سياسة دا عن ديل ترنين إكترتو جيجي الصوماليين أما دلال كصوماليين. برنامج كان مانته وحنا كوفا قد دونا دور سؤالات أو مهمة وقارهان دميرات الصوماليين أي تهيئين وحبدا كفهمان. برنامج كان وحنا برونتي عن مرتي جوا أدن سوق الهرع مدن هاشم أحمد أو جوجا وده كان إنجليزكا وريه إلك عسى أو جوجا نيروبي كينيا مدن عبد الرحمن شام محمد وكم عدد شام غريولي أو جوجا دلك جرماني سيدوك المدن محمد إبراهيم داهر وأسنى جوجا دلك جرماني سودوين كدب وحي إلا دا ونكعور دارن دونا إن شاء الله أخيارتها سودوين كدب برنامج كان وبرنامج حساسية وحن رجينينا إنه نقولنا horseedayaasha guusha waxaanu rajaynaynaa halku inaynu qayb ka mid noqono in qayb ka mid aynu noqono insha Allah bulshada Soomaaliyeed waxa la daala dhacaysaa sinaan xumo iyo cadaalad darro cadaalad darradaasi oo ma ah mid gaamurtay bulshadana in badan saameyn ku leh barnaamijka maxay u faaqdi doonaa su'aashayda koowaad ee barnaamijka waxaan ku soo dhawayn doonaa mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Shaam Qoryooley oo ah gudoomiyaha hore ee degmada Qoryooley dabadeedna waxaan doonayaa mudanaha inaan weydiiyo mudane laga soo bilaabo tan iyo lixdankii ilaa maalinka maanta waxa jirta cadaalad xumo iyo sinaan diid arrimahaasi sinaan diidnimada iyo cadaalad xumada maxaa sal u ah ayaad is leedahay soo dhawow ah bismillaah alxamdulillaah wa salaamaya walaalahayga ilka casa haashimi iyo walaalkay maxaa ibraahim dhamaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo walaalkay gaar ahaan adiga faysal erunanti waana soo dhaweynaya barnaamijkan oo qiimaha badan leh aad ugu soo dhaweysay ugu marti qaaday in hadaan isku dayo in aan sharaxo aqoonteeda malihi way aragtinimadeeda iyo maxaa la yiraahdaa malihi in buddigeeda rasmiga ah marka hadii aan hareer marno ama si qaldan ama si aysan ahayn aan u dhigno waan ka raali gareynaynaa cid kasto waan qodob xasaasi ah oo u baahan cid kasto oo Soomaaliya inay hoos u fiiriso ee laga soo bilaabo 1906-kii oo dowladnimadii Soomaaliyeed ay hirgashay ama ay bilowatay ayaa maxaa la yiraahdaa waxa loo baahanyahay marka in waxa markaas taagan maana wixii ka horreeyay in la fiiriyo dadka Soomaaliyeed waxay u qaybsanaayeen kooxo ama qabaail iyo deegaano maamul walba ama deegaan walba ama qabiil walba wuxuu lahaa nidaam isaga u gaar ah oo heer dhaqan ah heer Soomaali ah heer qabiil ah heer jufa ah xoolahooda sumad ay lahaayeen dhulka meelaha qaarkood sumad ay u sameysnaayeen dadka qaarkood waxay u abaabulayeen ama ay ahaayeen jamaacad diini oo islaami ah marka intaas la isku soo koobo ayaa waxaa soo galay wadanka niman gumeysta cadaan ah oo isku dayay ummadii inay diintooda iyo afkooda iyo dhaqankooda ay ka bedelaan midaas ayaa marka waxa ay la joogeen in muddo ah marka waxaa lagu soo kala baxay hardankii gumeysiga marka waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo fara badan oo halgamay oo halgankaasi gumeystaa oo dhibaato u keenay iyo dad ayagu qaarkood ama qabaail kama dhahaayo aniga ee shakhsiyaad ama koox abaabulan oo qabaail ka tirsan ayaa waxay la shaqeynayeen gumeystihii marka gumeystihii dood ugu adag ee maanta aan rabnaa waxay tahay waa gumeystihii oo noogu tagay ilmihiisa oo tababaran oo afkiisa yaqaana een fartii isagu markaas uu qoranayay ama u qornayd ee laatiiniga ah yaqaana iyo waxa ku hardamay wadanka dadkii gumeystaha la dagaalamay een waqti iyo dhig iyo maal intaba ku bixiyay marka een odaygii reer Hargeysa ee xurnimada markii la qaatay oo Hargeysa imaaday ayaa tusaale fiican u ah oo isagu dhahay wixii la sameen jiray xilligi gaalka cadaa jooga ayaa nimankii Soomaalida ay ku sameeyeen marka wuxuu yiri waxba iskama bedelin gumeystigii ee dadkii ayaa isbedelay marka qodob noocaas camal ayaa jira oo u baahan dadka Soomaaliyeed si hufnaan ah oo nadiif ah oo dadnimo iyo maxaa la yiraahdo wax isku guurid la in aad loo falanqeeyo waxa kale oo sababtay taariikhda Soomaaliya oo la qalday waxyaabo been ah ama buunbuunin ah ama kadaray aan lagu daray taariikhda Soomaaliyeed sida raggii soo halgamay ragaan ahayn oo la qoray habla soo halgamay oo jiritaankooda iyo inay Soomaali yihiin iyo inaysan ahayn aan la ogeyn oo iyaguna qayb looga dhigay halgankii iyadoo aan ognahay dadka qaarkiisii haddaan tilmaamo sida xaawataanka oo kale
إن أرنتي أباهن إن على سؤال جار على سيو وحاكي لو جرت دات فربضان أو صوماليات أو ديغانا كلا دوان كأم عادي وقميستها ستو ساي سيدات بان أولا شقين جري ماركي أو كتاي قميستها إياغو أو سيدات بان أو خيراتكي يو مامولكي يو أما هاشي ماندال إياغو إناي ماشان كلية أو دياريي ماركا قضبادهاس يو قضباد بادان أيان إسلاي هاي أيا أباهن إن أمد صوماليات أي فلان قيسو سين ديغانا داتكي منهن أنا dadkii qaladaad sameey manihiin ujeedkeenu waxa uu yahay inaan saxno Soomaalida birri in dawladnimo madani ah oo qof kasta oo Soomaaliya iska dhex dareemayo oo muwaadin ku sareeyo madax uu yahay adeega midaas ayaan ujeedadeen ugu dambeeyay ay tahay kulli intaas aan ku soo koobi lahaa way yahay aad baad ma soo tahay mudane Sham Qoryole imkana waxaan u yeerayaa mudane Maxamed Ibrahim Daahir oo jooga Germany aan mudane isla su'aashaas aan laga soo bilaabo tan iyo lixdankii ee Sinan Xumaa iyo Cadaalad Darra jirta bulshada Soomaalida badan bay kala tabanayaan marka wax seeska uu ah mudane Qoryole in badan buu ka hadlay ku soo dhawaa adigana bareelahaaga walaal Faisal walaalkay aad u maasan tahay sidoo kale walaalkay Cabdiraxmaan waa uga mahad celina wax badan asaga taataabtay meelaha ay ka timid Cadaalad Darradan iyo asagaaba qaar noo iftiimiyay in gumeystihii dad si dadban ula shaqeynayay ama asaga aad wuxuu systemkiisa ku dhex sameystay oo aqbalay macnaheedu inay systemkiisa xisbiye iyo wax ku dhex ahaadaan ha ahaadeen ama dad toos ula shaqeynayaan ha ahaadeen inay xilki la wareegeen dhibaatooyinka koowaad waa sida uu tilmaamay walaalkeen ku raacsanahay laakiin tan xigta yani aan ku darayaa waxay tahay Soomaalidu wax isku darsanaysay xilligaas oo xornimada la qaatay waxay ahayd laba Soomaali laba wixii kala haystay ee oo isku shaqo aheyn laba gumeystaa soo kala barbaariyay kuwana waxay ahaayeen Ingiriis kuwana Talyaaniga marka qolada Talyaaniga xoogaa Ingiriiska waa ka munaafaqad badnaayeen qolada Ingiriiska oo waqooyiga haysatay dhinacaan koonfurta munaafaqad badan iyo iska daba jiitan iyo waxyaabaha waqooyiga laga aqoonin yaa laga yaqaanin marka markii wax la isku darsadayba waxaa la sameeyay system horta ayaga dadka waqooyiga ka yimid xuquuqdooda lagu duudsiiyo oo koonfur ay wax walba gacanta ayada u gudbiso nidaamkii la sameeyay marka ay ahaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo kale marka ka soo qaato markii wax la isku darsadayba madax labadii waxa isku darsaday koonfur sida aan hadda aan taariikhda ku hayno labadiiba koonfur ay isku darsatay waqooyigii marka isu arkay inay qayb dhan yihiin oo dowlad noqon karta oo maxaa la dhahaa inta ku darsatay heshiiska Soomaali weyn iyo waxaan si loo raadiyay raaliga ka ahayd markii koowaad horta qalooca lagu bilaabay waxa keenaya marka wacyigii koonfur ka jiray ee ahaa munaafaqada waxay markasta koonfur u diyaarsanayd inay waxan sameeyso meesha uu soo marka ka soo qaloocatay oo xaaladda ay ka soo xumaatay waa meeshaas qabiilka meesha ka soo bilowdayna meeshaas waa dadka waxay moodaan qabiilkan 4.5 ka carta inuu markaas bilowday ama marar u dhaxayso kacaanka iyo waxaan u qabyaalad keenay maya xilligaas uu bilowday xilligaas waxa la yiri nimanka waqooyiga ka yimid waxaa la dhahaa iriraa la dhahaa irir Soomaaliya la dhahaa waa dir waaye maxaa la dhahaa iriray galaan hadduu ilaahay ku rooyaa idinka inta joogana u yaatan xato marka iskuma darsan kartaan idinka iriraa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dood kale marka lama furin lama dhihin war ra'iisul wasaaraha naga daaya si qabyaaladan waxaan ay meesha uga baxdo ay waxaa tiya loo raacay ayadoo tii loo arkay madaxweynihii hadda Allah u naxariistay wuxuu magacaabay ra'iisul wasaarihiisi oo ka yimid beesha majeerteen oo daarood ah kow marka meesha wax ka qaloocatay reewqooyina markaasay wax galeen laakiin intoodii meesha timid waxay sameeyeen bahalkii iyo hadhowad wax heli doontaan iyo wixii 7 sano kadib waxa waa ra'iisul wasaare noqdeen waxba soo noqday camal aan la isiri wixii 2 sano ma shaqeynin marka sababtoo ah heshiiskii la soo dhigay ee ahaa in hawiye iyo daarood wax loo qaato ama mudulood iyo majeerteen loo qaato yaa meesha ka baxay Cabdirashiid markuu ciyaal magacaabo waa tii Cabdirashiid ay meesha ka saartay taas oo asagiiba loo dilay qabyaaladiiya marka mar walbaba heer soo maraysay oo wax ku soo ciyaaraysay kacaankii ay yimid wax yaruu joogay asagii laftirkiisii ma muddo sanooyin yar kadib markuu iscelceliyay waxay noqotay marka nidaam munaafaqad qabyaaladaysan oo xoogaa la reemagaaneeyo sidii loogu soo socday 9 sano yuu kacaan yimid muddo yar kadib kacaankii wuxuu keenay markii qabyaalad oo geeljir ah haddana hawltu munaafaqada ahayd qabyaalad haddana geeljiraysan uu keenay
oo toosan oo cadcad oo waxa waay tuuladan aniga maal hal oo magacaaba degmo halkan gobol hal la dhaho inta waxaas hal la dhaho kuwan hal la xanibo intaan hal la yeelo reerkan dhul halaga qaado waxyaabo badan waxaa laga yaabaa madaxweynaha iyo raggiisa inaysa waxaas raalli kaceen laakiin rag ka hoos shaqeeya ay warar beera u geynaayeen oo ay waxyaabo kale iyo shaashado kale tusaayeen laakiin wax jira oo soomaalida ay markhaati ka tahay wa waxaasoo dhanaa marka waxay noo dhaleen wax la yihahda dana 4.5 dhibka marka na haysta waxaa waaye qalloocii lixdankiina galay see loo sixi karaa waaye maahane siu ahaa iyo inta iyo maaha qalloocan lixdankii soo bilowday qabyaaladda lixdankii soo bilaabatay waxaasaa marka waxay u baahan yihiin soomaalida inay ku baraarugto oo aysan dhihin hadda qabiilka waxaa waaye ayaantaanu batay iyo 4.5kan waana dhibaa iyo intuu ka socdaa iyo maaha ani marka waxaan qabaa shaksiyan hadda horta in qabiilka la aqbalo marka qabiilka la aqbalo oo qabyaaladda la aqbalo kadib inuu xal imaanayo ilaahu maa qabiilka xataa laisku diiwaangeliyo oo qabiil walba tirada uu la eg yahay muu wax ku helo maa heerkaas xataa la gaaro waad maadsantaa waan kugu soo noqon doonaa waan ka xumahay haashim cillad ayaa haysata ciladdaasa mar walba talef uu ka baxaya wuuna kusoo noqonaya marka waan ka raali gelinayaa daawadayaasha qiimaha leh ilkacse ayaan u yeerayaa mudane ilkacse oo jooga magaalada nairobi ah wariye wax badan isaguna runtii u dhun daloola mudane ilkacse soo dhawow su-aashaasi aan khiyaartu weydiiyey aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiin walaalkay cabdiraxmaan aadaan u salaamaya walaalkay maxamed sidoo kale aadaan u salaamaya haashimna xaaa inuu noo soo laabto faysalo horta maasha allah walaalahayga waxay turxaan bixiyeen ama ay soo dhigeen dhibaatada halkay kasoo bilaabatay iyo inay gumaystaha ahayd iyo gumaystihii kadib inay ka dhexleen soomaalidii markaas nooleed isla markaasna ay ku dhaqmeen dhaqamadii gumaystaha oo uga tegay guud ahaan balse haddii aan taas kasoo tago aniga dhinaca kaleeta aan ka fiiriyo waddamo badan oo maanta waxaa jira soomaaliya lamid ahaa xilligii gumaystaha markuu waddankooda uu qabsaday ay ka kiciyeen haddana ay gumaystaha dhaqankiisii suuliyeen iyo kuwo badan aanu suulin oo ilaa iyo maanta ku dhaqmaa jira haddaan kaaga dhinaca kale aan kaa tuso hadda qaaradda africa oo kaleeta marka la dhaho waddamada aan qabiilka ku dhaqmin ama doorashadooda qabiil aysan ku imaanin waxaa ka mid a laba waddan oo keliya waa waddanka masar iyo tunisia laakiin waddamada kaleeto dhan haddaa fiiriso qowmiyado iyo qabiilay ku salaysan yihin doorashooyinkooda marka haddii marka aan soomaali ahaan aan taas ka fiirino haddii aan soomaali ahaan aan taas ka fiirino oo aan eegno micnaha dhibta halkay naga haysato halkay naga haysata dhibta ugu weyn waxaa waaye horta soomaalida muhiimadda qabiilka iyo qabyaaladda inay kala garan laayihiin qabiilka waa waxaa la inkirin karin waa jiritaan umadeed ama dhulka ha ku noolaato ama geyigii soomaaliyeed ee arliya ha ku wada noolaadeen waa wax jiro oo weliba aan la inkiri karin laakiin marka la yidhaahdo qabyaalad ahaan ayaa loo dhaqmayaa oo wixii waa la qabyaaladaynayaa ayaa macnaha soomaalida ay baabooda uu bilowdaa iyo dhibkooda uu bilowdaa haddaad fiiriso nidaamka soomaalida ay soo mareen walaalahayga kasoo sheekeeyey inaan ka sheekeeyo ma rabo laakiin qaybihii u dambeeyey ee u guureen haddaan fiirino kii 4.5ka haddaan fiirino kii federaalka haddaan fiirino kurti waxay ku salaysan yihiin waxaa waaye qabaa'ilkii oo weli sidiisii u jiro oo weli shaati kale loo gelinayo iyo qabyaaladii haddii aad fiiriso dhaqdhaqaaqa geyiga soomaaliyeed ka jira haddaad fiiriso xataa haddadan geyiga somaliland oo kale haddaad fiiriso nidaamka xisbiyada ay qaateen haddaad fiiriso kama baxsana qabiilkii ama qabyaaladii kama baxsana weliba meesha ugu xumeeday maraysaa xisbiyada waxay ku salaysan yihiin waa qabyaalad iskacad haddii runtaa laga hadlo haddii laga hadlo hadda haddii la dhaho nidaam federaala loo guuro geyiga soomaaliyeed oo federaala lagu wajaho haddii la dhahana dad badana ku hoos dulman oo weli xaqiiqda si dhaba looma qaybsan si dhabana loogama shaqeyn xuduudihiisiina lama samayn dhibaato badanana ka jirta laakiin halka muhiimadda ay ka jirta waxay tahay oo loo baahan yahay in la taabta in ay tahay in inti lasoo hor fadhiista la yiraahdo war aniga tiradan ah deegaankaygana kan yahay halkaasna dega ilaa dhulkaasna dega sidaasna ah asoo qofkii la dulminayn dhibaato loo keysanayn barakicin lagu samaynayn in lagu tixgeliyo oo islamarkaasina halkaas uu sidaas kusoo galo doorashadiisi asagana qofka uu rabo kusoo dooran karo ani taasaan qabaa aad baad umaadsan tahay wariyeelkaase sida qiimaha leh aad usoo koobtay haashim maadaama uu ka xumaaday khadka waxaan kasoo qabtay dhinaca whatsappka haashim aad maqlaysaa
والله يا هاشم سؤال والله صحتي وسؤال كواد بقولك جزء جرنا سيان وقصي جدنا بل أديك أنا برير حاجة يوحى أرتجى كلات هاي كسر دوو بسم الله الرحمن الرحيم بوري فيصل أكاد بنك هذا مدارين يا برنامج شان قيم جبلان عن هالبرنامج كلية كوه بون إنه وصلن قيو على أرتجى كلية إنه وفيريو أي كبلان تاعي لما أنت دقيسني سأنت دقيسن دونتان سيجارة وسلام يا سؤال شادي ويديسي سؤال شادي ويديسي وحوى يهرت وحوى ملاني يا ولكي عبد الرحمن وكبر الله بي كونسلال بقول لحدك أنا جو وحن كبر الله بلها كونسلال بقول لحدك تاريخ الصومالي كهرب عن كبر الله بلها حنو أركا مركي قداش أصلصي دعاء ماركتي بونتي بيو كلا لا يخاد كرو ماركت ذا صاحب ذي يا ولا مركا هنا عكلا مركي بقرتوين كوطبنا إسكا بربرين ودكتور يقول لك أن هذه الكودية سيدو شاك عبد الرحمن ماركتي ولما ملكة تاليسو لكن ملكة تاليو لكن ملكة تاليو وحاصر دم وحاكدم بي دكتور اسكوسيه بيجي صومال ملكة سيد هاي دكتور اسكوسيه إن ماركتي وصان عدالة ويماضي كوميستي ويماضي ويديدين ماركتي قارب صالحات كاري وحياها طبعا دولت نمدا قصب الدنيا كل صابيرته مركز وصار عداله قلبت كودي والله سنع مركز صومالي له وحلو سنين أو كلية إلا برتو والله سنع لكن سيدك الله مسنين إن لبرتو والله سنع لكن ده كقارو حكر ربي قميسني لبده قالن ماركتي مركي لقعد كذي ده كصومالي ده نورس كودا قبضينا لكن يوسف جرين إيسان نمجرتو قال كوا إيسين لقى فوق الأيادة بدن قاتين مركي قاتين دبنا وكذا هرب معناها و و و و و وترشيد سيء قلة مركز كذب حرية دون كي دتك كبيري دبنا وحي هاين دت وحفانسن وحقل ذكره دبنا مارك دت عادي فتي وتوصل ماله بعد سعده بمستيس كبه راي هاي إعلام كان سكر وقولنا مرك دتك وحفانسن أنت بدنا دتك وحقل حبرتي سياسة دون كلا السعودية سيد دون يسكب دليسه السعودية هاي كان كلامه حاين إلى وقال كان نقد وكيل أنا قارك كذي إذا مركا حرية دي هذه أساس لوقا تكون سؤال بقول لحد إنك وح حرية دقات يا مركا تدق ديارسن حقا كهرية أدر وهو ديارسنين جودا مركا سياسة الجودة الصومالية الأخيرة لكن سل الصومالية ده حلي إذا مركا لقرب قريب قد ديارسن إن سيست مكان لوقا تجو يقريب ماركتي أول بس كحملنا يو شقوين كود بدي بيريه يو أوله وديك شقي سنة أي أو سيست مكان بس سيست موركي ماركتي قال كيرين سيستم كان قال كيرين وحلاقي يا وا إلا حد يني سو قارين ده سايس وام مثلا إلا نورشيك وحنات مركا كلا أور مركا وح كيرين أرتا تاس عن البونت فيو كفيرنا يا كان كين إنه دوغو أي لو تاجرين أو ده كين لو بيسبره قبائل قاركود ماركتي مركز وكفايدي ستيت ولد نمدي داخلي قاعد ماركتي سكولة داسلي كبحي أحد أسيقنا وفقو لابتي وحي ولا قبحة ودهي دادكين يدو ودساي إيو وقرال عدنا لغو لابتي بربوكي أنا وحان قبا مركا صومالي مركا هرواسي نادي مركا دنباني السيكالة أي ماركتي وحبراشة داسي دولد نمدي أسود نمدي بصبيرتي لغو كلا دولدي way jirtaa marka Soomaalida qaybtu wax fahamsanayd oo aan ku taageersanahay saaxiibaday ma aynan u turin Soomaalida kale waxa la dhigi karaa marka aqoon darro oo wixii inta wax yar laga dhansay dowladnimada cusub wax laga dhansay bay la ordeen ma wax kale la dhigi karaa laakiin ma aynan inta yar ay fahamsanayna dowladnimada si fiican uguma dhaqaajin ilaa burburkii 1991 laga dhaw wixii ka dambeeyay 1991 aniga waxaan aaminsanahay in dadku hadana dib u soo sinnaadeen inkastoo la kala haystay waxyaabo dowladnimada hore ka burburay oo maareeyay laakiin qabaa'il aan dhaqan kood siyaasadda Soomaaliya systemkeeda wili cadaalad darada ka tirsanayo waxaan u arkaa in ay faham xumada iyo ay keentay macna mar horena isku mid baa lahaa markii burburka dibna isku mid baa la noqday hubkii problemyadii dhacayna dadkii way sii kala jabisayo inta la dagaalantay rejimkii ayaa inay wax hoggaamisay isku dayday markasta oo wax la soo xiriiray systemka cadaaladda
dowladnimo kastoo la biso saystanka cadaaladda ee waddanka oo aan la taagin teerigii markii dowladnimo la qaatay ama si saxa loo yeglelin ayaan aniga waxaan qabaa markaan soo xiriiriyo in ay tahay waxa soomaalida kii wax fahamsanaa iyo kii kaleba maanta iyo cadaaladda la kala tirsanaya. Booskaas inuu ka maqay waayahay. Aad baad umahadsantahay Haashim Axmed. Imikana runtii qodobkan waa qodob aad u mugweyn, insha allah doodiisana aysan dhammaanayn, waanu kusoo celin doonaa qodobka labaad ee barnaamijkeena oo isaguna qodob kale oo aad yani qara weyn ayaan u geli doonaa. waxaan u yeerayaa sida musalsalka marka hore ama taxanaha barnaamijku u ahaa mudane Sham Qoryoley. Mudane, su-aashan waxay leedahay qabashada hoggaanka sare ee dalka Soomaaliyeed ma aha mid loo gudboon yahay, mid loo siman yahay ma aha. In ay arrintaa dhacdo maxaa u sababa? Ma xeer baa ka yaalla? Ma xoog baa laysku maquuninayaa? Ma xeer jajab iyo nidaam beeluhu isku ogol yihiin baa jira? Saddexda rukun waa midka weeyaan. Marka aan sidaa leeyahay, bulshad Soomaaliyeed oo waxaa jirta Soomaaliya oo ciidda iyo calanka iyo dhulka wax ku leh, oo aanan marnaba aanan laga yaabin inay hoggaanka dalka qabtaan, dad dabadeedna waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed waa lasu imanayaa, waa la wada ooyayaa, Soomaaliya toosay baa la wada qaadayaa, wiil iyo abti, gabar iyo geyaan, inan iyo seedigii baa la wada yahay. Markay wax wada qaybsi iyo saami iyo cadaalad timaadana fartaa laysku fiiqayaa, waxba lasuma ogolo, waa la isdilayaa, hubkaa lasu aruursanayaa. waxaasi maxaa iyada masalwa? Soo dhawo mar kale. Wallahi horta waxaan isleeyahay mar walba waa wax taariikhda dib in loogu laabto ay tahay, aan isleeyahay iyadoon hadda barnaamijka inaan ku dheeraado rabin. Sidaan la soconayba Soomaaliya labada xisbi ee ugu weynaa koonfurta waxay ahaayeen SYL iyo xisbiyo labadaba waxaa aasaasay dad reer Shabeellada hoose ah oo dad silmi ah oo dowlad yaqaan ah oo madani ah oo wax soo saar leh ahaayeen. Ninna wuxuu ahaa ustaad maxaa la yiraahdaa Saqaawuddiin oo reer Barawa oo reer Sheekh Uweys Farax u ah, ninna wuxuu ahaa Sheekh Cabdullaahi Bagadi iyo Sheekh Cismaan oo Guyow la yiraahdo. Marka waxaad ka dareemi kartaa marka dadkii culimmadii oo gumaysii la dagaalamaysayna waa dadka ugu badanay ahaayeen oo meelihii laga dagaalamay. markii ururadii madaniga ahaa ee siyaasadeed la sameeyeyna labadaas urur ay koonfurta ahaayeen oo laga yaqaano, marka gumaystihii maadaama uu arkay dad ilbax ah, dowlad yaqaan ah, ismaamuli jiray, ayaa waxa uu bilaabay beelihii kale ee Soomaaliyeed oo iyagana kusoo maxaa la yiraahdaa raacay ee kheyraadka iyo maxaa la yiraahdaa systemka yar oo koonfurta laga sameeyey gaar ahaan Muqdisho agaaraheeda, ayaa waxay keentay dad xoolo dhaqato ah oo ceebna ma ahan hadda dadka aan kasoo jeeda laftooda xoolo dhaqato waaye, laakiin waxaan u jeedaa dadka gobollada dhexe iyo wixii ka sarreeya ka imaaday. Marka Muqdisho la imaaday, marka systemkii gumaystaha ayaa u sahlay, aan isleeyahay, in dadkii kale tahmiish lagu sameeyo waxay af carabiga ku dhahaan oo in hoos loo dhigo. waxaa la dilay dadkii xisbiyo oo ugu adadkaa sida Ustaad Cismaan oo kale, iyadoo la diidan yahay in hoggaankii Soomaaliya Prime Ministerkii ugu horreeyay Cabdullaahi Ciise booskiisa u diyaarsanaa oo qaramada madowga inuu aadan rabay waa la dilay. waxaa kaloo maxaa laga si sharci darro ah oo keyr qaanuni xilka loogu qaaday ninkii aasaasay Saqaawuddiin. marka tahmiisha ahayd markaan maanta usoo noqda, marka 4.5 laftiis waxaad arkaysaa wax cajiiba, waxay leeyihiin afar qabiil iyo bara wax loo qaybsaday. aniga ma aaminsani afar qabiil bar in wax loo sameeyey ma aaminsani, waayo beela waxaad arkaysaa hawiye ah asalkooda sida Ajuuraan oo kale, Gorgaato oo kale, beelaha hadda 0.5 ku jiro, Shiiqaal qeybaheeda kala duwan oo kale, kulli 0.5 ku jiraan. marka say isku qabanaysaa in qabiil marna 0.5 noqdo marna uu noqdo maxaa la yiraahdaa in beel kale uu noqdo, marka 0.5-kaas laftiisa kheyr sharci ah, waxaad haddana ka arkaysaa in dulmi uu jiro oo mar walba wax badsi la rabo. maamul goboleedna saddex gobol ayuu ka kooban yahay, iyadoo annaga aan rabno in lix gobol oo ballaaran oo Soomaalidan ay ka kooban tahay in koonfur galbeed loo sameeyo, waaba la yareeyeyba. saddexdii gobol oo koonfur galbeed lagu soo koobay maayna saddexdii kale waad arkaysaa oo dad yar oo maxaa la yiraahdaa deegaankaas meelo yar ka degan ayaa heymanad iyo awood shisheeye iyo maxaa la yiraahdaa qabyaalo ku sameynaya. waad arkaysaa dastuurkii dalka ayaa waxaa loo burburinayaa, maxaa la yiraahdaa waxaa dastuurka ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan, galmudug oo kale maanta hal gobol iyo bar waay. marka hal gobol iyo bar waxay qaataan inay saddex gobol qaataan, dastuurka Soomaaliyana hadda kuma qorna, wax lagu heshiiyeyna ma ahan. kaliya waxaa la rabaa
dad Soomaaliyeed oo gaar ah inay maxaa la yiraahdaa madaxweynenimadii ra-iisul wasaarihii ku tartamaan. Labadoodana marka beelahaas xalkii Soomaaliya way ku fashilmeen, lixdankii ayagaa u ordaayey, maxaa la yiraahdaa lixdan iyo sagaalkii ayaga dhexdooda isdilaayey oo isku dilaayey xukunkii inay qabtaan militariga. Markii la burburiyey dalka oo maxaa la yiraahdaa in maxamed siyaad bar uu lahaa oo kale jidadkii xataa la faagtay, iskooladii la burburiyey ayaga dhexdooda isku dilaayey, waa isla ayagii Itoobiya iyo Kenya iyo waddanka kusoo hogaamiyey. Marka aan calaami su-aalaan meesha saara, anoo walaalahayga shacabkooda iyo bulshadooda aanan waxba u arkin oo dad walaalahay ah, saaxibaday ah, oo seedi iyo abti iyo wax walba isu nahay, haddana siyaasiyiinta hoggaanka u hayso ayaan calaami su-aal saarayaa oo ah waay hadday iyagu madaxweyne yihiin oo ra-iisul wasaaraha yihiin, labadooda beelood wax isu ogol yihiin, marna ay Itoobiya ugu ordaan, marna ay Kenya ugu ordaan, marna ay carab iyo maxaa la yiraahdaa nimankan argagixisada waddanka hadda lahay ayay ay u keeneen oo maxaa la yiraahdaa maanta aan u jeedno Soomaaliya inay dib u dhigeen. Marka cadaalad darrada waxaa ka horreysa in hoggaan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama ra-iisul wasaare aan ka hadalno waa wax yaroo micno aan lahayn aan u arkaa, waayo hoggaanka waxaa muhiima qof inuu imaado kursigaas toban qof oo kuma fariisan lahayn. Qofka imaadaa laga rabaa marka dadka inuu cadaalad falo, ummaddii ay sinaato oo hoggaankiisa suuban oo maxaa la yiraahdaa ummaddii dhan uu cadaalad ku gaarsiiyo, dadkina ay meeshaas isbedbedel ay ka dareemaan, ninka xukunka imaanayan inuu isagu isku dhejin. Marka problemka ma aha qofka shaqsiga ah, waa hab abaabulan beelaysan ku salaysan micnaha in lafajibis waxay dadku u yaqaanaan dadka gobollada dhex ka imaaday oo maxaa la yiraahdaa marka aad fiirisid aniga aan cuno ama waan ciidaynaya ayay ku taagan tahay. Marka dadka dhibaatada maxaa la yiraahdaa dowladnimada aan fahmin weli, aan fahmin nidaamka iyo systemka maanta Soomaaliya ay u baahan tahay aan fahmin, waa labada beelood oo walaalaheenna ah oo min lixdankii ilaa maanta ayaga isku hortaagan hadduu nin wax qabto ninka kale lugaha haysto. Marka waxaan qabaa aniga 4.5-kan in laga baxo, tusaalaha fiican waxaa noo ah maanta waxa ka dhacay gobolka Awdal, in laba beelood oo meeshaas wada degan, beelna 12 kursi ay cod ku heshay, beelna ay 1 kursi ku heshay. Marka taas waxaa cadaaneysa lafteeda in la isweydiiyo in dadka Soomaaliyeed waxyaabaha loo hortaagan yahay inay doorasho one man one vote ay ka dhacdo, sababahaas ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu qiyaasaa celcelis 270,000 inay ku nool yihiin. Magaalada Garoobe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu qiyaasaa dad 40,000, waxaa laga yaabaa Garoobe inay ka xildhibaan nimo badan tahay. Muqdisho oo 3,500,000 dad ay ku nool yihiin ku dhow ayaana maanta hal xildhibaan ama laba xildhibaan aan lahayn oo si toosa u matala, oo qof kasta oo gobollo dhexe ka imaaday ama Hirshabeelle ka imaaday uu Muqdisho ummaddii degneed isagan haddana isla asagii sheeganayo ayadoo lagu siinayo xuquuqdii 3,000,000 oo qof ah. Marka ani muhiimadda ma saarayo qof shaqsi ah oo cadaalad darre sameeyey, waxaan saaraa habka Soomaalida qaarkeed ay u fakirayaan ee ah dowladnimada, qaabdarrada, musuqa iyo laaluushka. Maanta heer waxaan taagannahay Soomaaligii inuu ku fakaro inuu lacag kusoo baxo kursigii. Marka cadaalad darrada way jirtaa, waxaan ugu bixi karnaa keliya inaan fahanno waxa aan nahay annaga iyo waxaan horay u ahayn. Waya, halka waan u iman doonaa Mudane Maxamed Ibraahin, isla su-aashaasi hoggaanka dalka looga gudboono, sida aan loogu gudbooneen waxaan doonaynaa inaynu ogaano maxaa meesha ku jira qof walba aragtidiisa, ma xoog baa laisku haystaa, laisku maquuninayaa, ma xeeladaa jiro, ma xeer lagu heshiis ah jiro, ma xeer jajab baa jira, iyadoonan cid iyo reer la aadin beelaha markaa iyaga qudhooda tabanaya cabashada kaalinta nolooma ogolo, iyaga laftooda maxaa ka lilaahi ah, maxaa u diiday inay soo baxaan, maxaa u diiday inay musharaxiintooda soo saaraan, waxay ku jiraan xildhibaanada, waxay ku jiraan golayaasha, waxay leeyihiin wasiiro, kusoo dhawow. Waa mahadsantahay walaalkay Faisal, sidoo kale walaalkay igu horreeyey Cabdiraxmaan Qoryoole waa u mahadcelinayaa. Markasta wixii horta aan sheegi lahaa Cabdiraxmaana buudka kula tunta, aniga marka waa uu sii biyo raacinayaa. Laakiin dhinaca kale ani waxaan aaminsanahay hoggaanka dalka waa loo siman yahay, laakiin waa la kala haweysan ogyahay. Waa loo siman yahay giddi Soomaaliya layahay. Haddii qof iyo cod ay jiri lahayd dadku isku miday ahaan lahayn, haddana 4.5 aa jiro isku midaa layahay. Marka waa loo siman yahay, waa la kala haweysan ogyahay, waxaa waaye habkii lagu gaari lahaana xeer iyo xeelad
يا لوكر هلي أوجيا مثلا نحن سنة وارن لما بيلوضة اسكو بدلي سي سحوة تاس بين معها لكن لما دعم بيلوض حسابي كشقينا يلي لا والله يا الله اسكو قاتل لما دهيني بيلها كلا سوماليا دا سيناي ميل قابنا وحكات سا أنا ري جبلانا هاي شخصيا جبلانا دور فعك سو جودا ري سبيلوضة هوسن واهي وسبيلوضة هوسن لفتر كذا حدون تيدو كدوغن لكن أصليا رجوا بلانا معي أو أنت صوفع عند جنا وحنك سو جودا بيل اللي يراد الدير سو ماله وقبيل كوحاول تبعت مرة إنك استوى لك يقول هاي قبيلة داحن حتى قبيلة إني حنت يعني شخصي آمن سنيه قرار حريرنا واقعنا قبيل بقبيل كو خي قبيلة بدنيا هاي وكسر بدنيا هاي مركا قبيلة دي أو حي بتاعي قرار حريرين تي مركا قبيلة لا هاي تضبطن أو كو قبيل أو قرار حريرين إيسا وحاجر تمركا وحال يري ماشي محال اللوغو غيرها كلا اللوغو أركلاقيا غيرها كلا أيها كشقين لحساب آخر هديتها هاي إن قال الله سوق هذا الدولة دار لك هاي إنت يا سيد أمتنا كلا أي سميسو أما هديتها إن قبيل أهان اللي يسوء أبابل أو وحي اللي قطر ميل قابنا محتاج تصايا 4.5 كمرك وحلقو سوق هاتي باشا مدلوت أو ريكونفر أو حيلة هاي سقال إطمان هدا أو كرسي بس من ريحانه وحيره ده سقالي تبون كرسي فرماجو وكقش فرماجو وكلو راجي نين مدلوده وأبقى له بس ديركو وفر بس أكو وخوي كمجران أي حتى معناها مقع كلا لب حي كمجران وهشيسكي عرطق بيح لجوسه هشية هاد درن ما كتجي مقع كلا حمر كلب حي دل قانون ودولة الجمهورية الصومالية لا نقول نقضي وحن أركين إسمينا كمجران ديركو كوفر كليه وحوله سقالي تبون marka waxaan ku sheegay saddex rekoon fura oo saddexduba ay leedahay 19 hadii marka mudulood inta xisaab ka shaqeeyo oo umad la heshiyo oo madaxweynu ku noqdo asoo rekoon fura marayxaan lagu xisaab ka shaqeeyo umad la heshiyo oo ku noqdo madaxweyne ana dirka konfuraadna ka shaqeeyaan madaxweynuhu ku noqon karaan laakiin maxay tahay meesha waxa ku jira ayagii aan xisaabina ka shaqeynaynin waxaan inay haweystaan rabin marka waxyaabaha qaar ee fiir dulmiga qofka markuu meesha imaado sameeyaa qofka waxa lagu dulmo koonfurta waxa la isku dulmo waa qalinka iyo madaxtooyada waa ee ma aha waxa ka hooseeya ma aha askarigan ku dhibaateenayo wasiirkan ku dhibaaya waxa kulli waxa soo dhan ma aha qalinka ka dambeeyo waa qalinka ugu dambeeyo ee madaxtooyada yaalo kaasa dadka lagu dhibaateeyaa marka kaas qoladii gacanta ku dhigtana waxay helaysaa inay dadkeedana badbaadsato kuwa kalena ama badbaadiso ama dulmiso iyo helaysaa macna qofkii gacanta ku dhigo qalinka marka umadaan dilaayo oo ama kala geynaayo ama isu keenaayo waxa waa ayaga raadin la dadyooga qaar hadda kasoo qaad digil iyo marif laan aadmo ree koonfur ah waxa waaye digil iyo marif in la iska dhaafo xataa digil haddii waa la kari karaa oo marif la dhaho anaga ree conference la nahay mugt digil kalaftir koodana dad badan oo waxa ku jiro oo dira oo inta laakiin mirifla wuxuu qaataa wax kasta oo buuran gudoomiyaha baarlamaanka markasta mirifla iska leeyeen federaal madaxweynihii oo koonfur galbeed aasaasankeeda ilaa hadda mirifla iska leeyeen markaad imaato marka beelaha ayaga dhaxdooda isku dulmaayo waxyaabahan oo xataa u sinneen oo xisaab ka shaqeynayo marka ma la dhigi karo ma la dhigi kara beel kasto oo xisaysatay inay wax dulantay rabtaa tii ka shaqaysan weydayna in la dulmay aqbashay lama dhihi karo waxa ku jiro dadyooga ayaga kala qabaa'ila ayaga kala duwan qabiilna qabuu leeyahay waxbuu raadinaya midna waxba ma raadinayo wuxuu iska leeyahay qabyaalada ma fiicna inta ma fiicna maxaa la dhahaa qaranimada fiican soomaali walaalkii iga raali ka cabsan soomaalinimada fiican inta waxaasay dadka qaar ay ku lugu'aan dadka qaarna waxaas isku mar u gooyaan qabyaaladooda qaraaba xariirintooda howlahooda ay galaan xisaabay ka shaqeystaan yaa dalkan dan kale iyo dhahan marka carabaa dan kale keen hebelaa dan kale keen kanaa dan kale keen adugu maxaa rabtaa informationka dalka hoo iyo qabaa'ilada qaar ku shaqeeya marka xisaabahaas oo dhan marka laga soo shaqeeyo waxaa imaanaysa qofkan inuu 10 garab helo marka adiga laakiin marka dhala carab u jaajuusi maayo gaal u jaajuusi waana tan saxda macnaha inaad dalkaada jaajuusin damiirkaasi intan saxda awad laakiin waxyaabaha wax lagu kala qaadanayaa waxaas ilaa qofkan 2.5 milyan meel cidla kama soo qaadayo waxba looga bedelanayo waxa looga bedelanayo maxay
إلا أسيقو الدهب إليما المطلع أيه وحال لوغا بدلنا أيه أو بحنا أيه حتى أضو بحين كرتو بحي حتى أضو بحين كرنا شبنا سيكال يسوء أبابل أقبل تيسا وحساسا ورطو كونفورت كجيرو وقويقة أيه وعرين كالوواي وحا أي سمعين سومالي لان معجزة أيه بيغان عشر كأيه أوليغان أدونك ووحكا لي أو معنا ماشو كجيرتو مركا أنا وحان كبا مجيرتو قبيل وحان لقيحيقو حسابها لقى شقينا قبيل فهم واي هي قبيل فهمية جرو قبيل خبيالات إلى قراب حرير انت فهم واي هي قبيل فهمية كلا جرو ساسا يعني قال عن مسنا وما سنت واي هاي إن مرضنا إلك عسى كسر دوا إن أرنتن خيار تكهر وسكهر لين إن قاب كان عبشدة يتبشدة هو جان كدلك إن محمد وحير واللوسمية لكن هنك بالو كلا دوين هاي ذات كقار وحي أو جلادين inay halkay joogan ay halkaan joogan ay sarow kicin marka oo xeer jajab dabadeedna qaar wax leeyeen xoog baan lagu haysta qaar wax leeyeen sharciiga aan loo adeegsaday qaar qolaba wax bay sheegaysa ku soo dhawaa adiga aragtidaada hadka uu ka xiray hadka uu ka xiray ilkacse had mal hadkaaga uu xiray hadka skafur وكاحر يا عتك الكعسة ها موت بكتر عتك هذا عتك عتك هذا لما مغلو عتك هذا لما مغلو ما هي كم مغلينه Okay, into. Okay, and into will ask us on the radio and Hashim, so the voice, let's do a chassis. What the way, Fahan Omalisa in point of view and Muhammad at Wutaga Sahai or Yuri, into Badana Siga of Marati. سي شرحي وحن قدر إلى كلية وأن معناها سيدو قد جاي على جاي وين جد بدن وفهم بدن يوفى ما يه لكن إسلا السجى ودديسة وقاطي يدو فسر كلاه برا وأنا وحير دول مرة وين أنا كنت عارف سنة مركب بربر كان ده 1991 بجومي ما قال واحد جرى ولا أنا فسر آه وات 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 جوكتا قال له هاشم جيس لما جاء جيو مش عارف هاشم حتى أقصى النمط إلك عسما سودو صندرك وكله هرنا سودو الكاسين بصوا ارتا هذا هجوم هالعلنا يا ولالهجا ان عبد الرحمن يا ولالكي ان هاشم او ولبا دمانتين بهذا هجوم هالعلنا يا محمد او ولبا هذا حقيقه وتتابت وحبذنا بالداميه ما شاء الله ارتا ان هدي ان وحير قدال ولابنو هداد فيرسو ان قبائلاتك الصوماليه مركو غميستا ودنكان كسو دولاي قرنيال كهر waxaa jira qabiilad soo dhaweeyay gumeysta oo wadanka ku soo dhaweeyay iyo qabiilad la dagaalamay gumeysta jira nooc rababaha ahade geeyii Soomaalida marka wixii halkaas ka dambeeyay waxaa laga qoray taariikh badan ayaa laga qoray buugaag badan ay ka qoreen gumeystayaasha oo ah ay ka ilaaliyaan in ay xukunka ugu sarreeya laga ilaaliyo qabiilada qaar ayaa laga qoray oo in loo diido guud ahaan laga ilaaliyo jagooyinka ugu sarreeya marka halkaas ka soo tago oo qabiilada halkaas lagu soo dulmiyay gumeystii markuu wadanka ka baxay xataa ay Soomaalidii u garaabi weysay ilaa haatanna kuwo ku dulmanna ah laakiin ku xusan astaanta Soomaaliyeed inay ahaayeen dad u soo dagaalamay geeyaan iyo dhulkan gumeystan waligood ka difaaci jiray xataa kamid difaaci jiray Soomaalida kaliya ee dadka bariga Afrika ku nool oo dhan ay waxa ka difaaci jireen in inta la qabto sida kuwa ku nool galbeedka Afrika kale in la iibgeeyo ee ka hor istaagi jireen waligoodna Soomaalida ka hor istaagnay dadka bariga Afrika ku nool in la iibgeeyo sida kuwa West Africanka kale marka dadkii sidaas ahaa Soomaalida ahaa ee u soo dagaalamay dhulkan qabiiladaas qaar anoo magac dhaweyn dhamaantoodna wada garanaysaan waxa laga dhooray xukunka inay qabtaan xukunki markii laga dhooray isla mar ahaanta waxa dhacday Faisalow iyo asxaabteeda dhamaan waxa dhacday waxay tahay in Soomaalida laftirkeeda ay jiraan macnaha laftirkeeda inay madaxa iskaga istaagaan oo garaab uu sii jirin oo loo garaabayo qofkii Soomaaliga
هذا أساسي تهاي بيلها قار مركز في إيرسو حرججب مكدة حياة مسك مدة حياة شو هذا أساسي أكون جرتي بيلها قار مركز رنتا حقيقة أنك هذا الله حرججب ولبو حليهن عن قرصونين وده سرنين وأه بيل والبا إن لو قن عيو إن هي قادته حبين تهذا هديتا قدومية برلمانك هديتا مدحوينة هديتا برايم مينسترك هديتا قلياش هو وين حتى هذا في إيرسو دولة دي سومالي دي سومري هل كدولة أول إسمه كري xogaayir dadkii kale ay ku soo dhaxdartay waxa ay dawladda kaanka ah hadaan fiiriso oo magacyada qaar kood ku dhex jira marka fiiriso beelaha kale ay ku dhex jireen ayada laftirkeeda dhaliilo badan laga tirsanaayo oo dad Soomaaliyeed ay ka tirsanaayaan oo ma qarsoona laakiin taas ugu dhawaydaan dhig karnaa kuwi ka dambeeyay oo ilaa haatan jira maxay ku dhaqmayaan waxay ku dhaqmayaan systemki laga soo bilaabo gumeysta oo wadanka ha lagu dhaqo oo yir ee lixdankii ahaa ayay hadda ku dhaqayaan marka runta laga hadlo aan gudoomiyaha baarlamaanka cid gooni u xirantahay soo walaalkay sheegay madaxweynaha laba cid ay u xirantahay aan hadii noqoto prime ministerki waxaas ayaga isku bedbedela nidaamkoodana saas ku socda marka maxaa maqan waxa maqan doorkii ay dadkani qofkooda hal doorka codkarka ah ay ku soo saari lahayn ayaga laftirkooda la dulmiyo waayo qofka waa sida bisho kale ama qoraxdo kale hadii uu si soo saaro cidna calaacal kuma qarin karto waay wa hadaf adaa tusaaleer aan u soo qaadanay geeyiga Soomaaliyeed waxa jira dad afmaal ah dad waxa jira maskaxmaal ah dadku way kala duwan yihiin kim waxa ka maqan laftirkooda meeshii walaalkay ka yiri isba ahaysi inay sameeyaan ay ahad oo macnaha saas waa hadalka ku jirtaan jacla oo macnaha dadka ay macnaha ay xeerar la sameeystaan dadka kale ee laba hoobaan beelaha kale Soomaaliyeed sidaas ay wax ku noqon karaan u yiri ani taas ma qabo ana waxaan qaba in dadka maskaxda inta laga soo dhiso waliba kuwa dhalinyarada maskaxda inta laga soo dhiso laga guuro qaabkan wax loo qaybsanay balse loo guuro qaab Soomaalinimo oo qofka identity-giisa uu noqonayo Soomaali waayo hadda waxaan ognahay identity-ga qofka Soomaaliga inuu yahay qabiil oo kaliya laakiin in loo guuro qaab ka duwan oo ah in qofka lagu qiimeeyo waxa uu aaminsan yahay oo Soomaalinimada ah iyo nationalism-ku aaminsan yahay iyo aqoontiisa iyo waxtarkiisa kartidiisa inta lagu qiimeeyo ee halkaas dhalinyarada fooda loo saaro iyo lagu wajaho taasana waddanka aan ficiisa laakiin hadii loo socdo qaabka hadda loo socdo waxay ku dhuranaysaa inaan mar walba aan soo ristaagaan ayadoo la helay intaas oo qoyaan oo Soomaali oo beejido holdara nina hal shahaadaysan inuu intu halkaas noo soo fadhiisto wuxuu rabo inuu sheego taasana haddeertaan hortaagan taasana hortaagan wali laakiin wali meen dhiman damirka Soomaalinimada iyo aqoonyanka Soomaalinimada dhiman laakiin waxay rabtaa bulshada in loo kaco loo wacyi geliyo waxaan la fahansiyo qofka identity-giisana laga dhigo inuu Soomaali un yahay taasan qabaani aad baad ma santahay mudane ilkaas aan mudane Hashim baa ku soo dhawaynaya Hashim soo dhawow geesi lama gaagaxiyo waa dhawahay maasani qoraxday waxa way horta waa marka hore aan ogaa waxaan maxamed aan ku taageersanahay waana sax waxaan ku daray kaliya in aan dhac kale ka marayo aragtida maxamed waddankan horta markuu u burburay 10 sano oo qarda jeexa oo wixii dhaqso ka qaatay kuwa ka qaadan ba isku dultunteen oo buudku isku tuntay ba waxa soo kordhay dowlad la yiraahdo markii ugu horeysay war Soomaali isma aaminaysay cid kasto dowlad saami qaybsi ah saami qaybsiga hadda uu walaalkii Cabdiraxmaan duray waa duray yahay waa sax laakiin haddana inta sida dadka isku oran walaayeen wax u qaybsan jireen loogu qaybiyaa waxa la yiri cid kasto ha yeelato metelaad siyaasadeed oo maaragtay dowladan resource sharing maaha waxa way beel caalam ba madax ku wado beesha caalamka waxay tiraahday adiga loo dhiibi lahaa dadka qaarkood loo dhiibi lahaa wax laga yaabi lahaa inay la ordaamsay hadda waxyaabaha faqali maanta qaarkood loo dhiibo loo ordaayaan laakiin isla beesha caalamka dadkan dul degan oo ku dul ilaalinayso daaqiliyadi wax way camal in lagu ilaaliyo ilaa ay ka gaarayaan isku filnaansho xad kasto maaragtay dowladnimada hay'adeeda haba ahaatee marka hadiiba la yiri beelo aan weligood matala siyaasadeed haysan inta la siiyo saami qaybsi beeladi la hoos loo daadagay oo jifadii 8 oday karaktirsataba la yiri qof matalaadad ku leeyihiin iyo wasiir ku xigeen ama waxaanu la yiri agaasimiyaal saami ha loo qaybsado wax kasoo dowladnimada wada anigu marka ma arko meel reer reer ugu tuntay anigu waxaan arkaa dad gaabiyay ka gaabiyay ama matalaad ay dirsadeen isku arkay shaqaale dowladeed
وحفيز دوده شغل لقيسي أنا هين قد ما ركتي سيدة عادقة متلاد لو دورتي أن معنى هذا فهم سنين هدي هي فهم سنين ما وضع ضايم فهم سن هدي هي فهم سنين أم معناها وضن كماشو أسي دادقة يو ومضو ماشو أسي دادقة يسو أنا معناها بدكي ومتلاي أما الدقم متل أو سيدة وضمان عند المراد دقاء قرأ أما الرير إسليد وضيك على ترسيدة مدى أم بلشاد متشاة أدوليزمكم متشاة بلشاد أس أم مركة وحال الربا إن أد ماركتي وضياري السوق ماشو وضن كور دي أنا أم مركة نعقل مركة لا يوفير ريرا هادة كعبانا أيو إن أي كد الميهين وحان بقبا هورت إيجين يدي وسحيد سهولة بتانو إن أي وحان هو يست مركز الله في رين اللي جوي كل قان كران قاب وضن قصوع ده بهيجا متلاد أي كان صدق يجي وضد ككهرسن واجي هرنا يجوا مارك تيجي جميس ديدا كهري وبدين مدة كلا مرها حال رير أما لا رير مره رير كستو 4.5 كاسب قريب بطلاب سنة يسو قريب نت مارك تيجي دود عادي وعدل درك ترسنة يسا ودن كان ودن كل السنوات ذات عن تلمامين معها هذا عدل إذا غضو أو قلقت عدل حتى قلن كمدحوينا مريت الوزراء مقدمين برلمان فهي أدي حسابين له ماركتي دستور محكمة الدستور كده بعدين لدي ساعتها على جابنا مركا وحوي دتكو ويكلا طلاب ديدي حقيقة واتس وقولينا تقصي الصو كمان بربركي سيد سومالي لان بونتي لان معمولة هركة سبسدين كونفورت عن ويسكو وضا رحي عسانين إذو انت الدقن أو قبيلة بإساس كسميت كأيد كوا عدد دردر أي كوا إيقل دردر أي كوا إيقل ماركتي وحي آيين مكلال لغو أوطي ميلو مركي ماركتي قد كو دفرت لغو قليو ومخايليو وماركتي وحسك وصاسي الله وضا حال صاسا موقف سنة لكن دولد نبدي لسكو سو أروريي حتى وليد دادكي غيرها عدتان آد وغدو المن حدي لو فيرينا صحيتها إني كنت دولمي لك عيدة دولمي سؤالك تاينتا ممتلات دودي ومصومتك كواس إلا عدو حكرا دعسان دولد نمدي حوك بطنية سنترالك إهدو حالك من اللوغة تريناي حتى واقع السياسي إودن كوماراي قاركود لما حيستان إلا دعسنا إلا أغندرة بحسن سومالي دو حيستمك لغا سوطل كي فهمسين لها مانتا ماشا لما راي قيلا ورساس وسكود دياري magal dii maaragtay lista oo saan yar ayaa laga yaabaa inuu shaqaale isku arko oo mushaarka siyo baash caalamka soo dhacay waa mashruuc xeesihi oo maaragtay wasiir beeled garaac jiray oo kala waa mashruuc Soomaali oo mashruuc oo markaa dad ay la hadlay rag qaatay mashruucas dadna mashruuca waxa way intay qaataan oo maaragtay qaybna ay dadkoodi ku celiyaan deegaana wax fahamsan oo xisaabinayo oo doorashooyin ka socdo oo ayaa ka dambeeyay marka waa aniga waxaan qabaa in سيستم كان حدي لربا إلا صحبه أي حالك ورتوه هو دبي سينا يسؤالي أو يسؤال ويه سيستم كان وحوايا داد ككدول من حدي سكست الله دوضو بسنتج في عن أي كل حانايا إن أي إيجا يوحي متلا يسكدول ميان إن أدان كادح قلو إن مدن إن هاشم كفتن هايقا هاتو إن داد كو حاتري la dulmiye ama tirsanayo iyaga laftooda gudahooga isku dulmo imika waxa jira aadan kaftan ka dhigo een shir aad iclaamiseen magaalada Banaadir ka dhacayo shirkaasi muxuu saxaya muxuu soo bulshada Soomaaliyeed oo saameyn ku yeelan doona haduu u qabsoomo soo dhawo markale aad oo maasantay horta waa su'aal muhiim ah waxa way horta su'aashu inta aan toos uga jawaabin waxaan rabaa inaan brief yar ka soo biyo dadka hadda aan sheegay inay kala talaabo horeeyaan ba maalin ka dambeyso qaybti kale waxba soo fahmaysa baasha digi li marifle waxay hadda ku socotaa inay fahamtay ay ka hor fahamtay baylihii kale oo iyaga maaragtay oo labada reer u dayay ka hor fahamtay way talaabsanaysa waxay u talaabsanaysa inay noqoto doorka saddexaad oo beelaha isku irtinaya kursiga sare iyo kursiga labaad oo hoggaanka dadka isu reer isku arko aniga inay hoggaanka reer isku arkaan dalka xitaa qalad uma arko way isxil saareen haddii qofku isxil saaro waayo asiga inuu la talay uu rabo anada case marka kuwaas inay haddana xilka la qabtaan iyagana isoo xil saareen way waddankan daadihintiisa iyo qayb ka soo noqonayaan ayaa digli marble iyo koonfur galbeed ay dareemaysaa beesha dir waxa u malaysaa inay hadda fahmayso inay iyaga gaabiyeen Soomaali contribution ki ay ka rabeen inay kusoo biiriyaan caqli iyo xuduud iyo waddankan buburay ee
ay horo ugu socotay meesha dirta konfureed hadda inay dareemayso shirarkaasna ay qabsanayso ee rabta inay iyadana isa saxdo dhexdeeda waxa ka dhex jiro guud ahaana dirka saxdo kadibna ay ka soo qayb qaadato dhismaha waddankan mas-uuliyaddana iska saartay inta mas-uul laga noqon lahaa waye marka shirkaanu waa shirar bilaa u ah isa sixitaanka iyo maaragtay dalkan daadiyintiisa inay qayb ka noqdaan ushan ay qaybtooda ka qabsadaan mana aha hadday waxay dareemayaan mamar ka dambeyso in ay leeyihiin wax lamid ah ama xildhibaano lamid ah ama qaarkood ka badan reeraha mas-uuliyadda isa saaraayo oo mas-uuliyadda ah ku dheeraan amay ku dheerin laakiin markasta soomaali weyn iyo meesha u daadahaysa iyo waddanka maaragta dhimrintiisa iyo ku hadlayo inay qayb ka yihiin iyagana booskooda u maqan yahay ayay dareemeen oo haddeertaana ay ka wada hadlayaan shirarkaasna ay gogolxaar u yihiin iyo ka badan waxaana dareemayaa haddii ay beesha dirsaas u dareento digil minu saas u dareeman beelaha shanaadna saas u dareemaan in waddankuba xoogaha lug saddexaad iyo lug afaraad ay ka maqanto hadday dadkaas ku soo biiraan talada ay si fiicanna iyaga laftigood markasta kursiga u haweystaan sare inay wax ku saxaan inay wax badan ka bedeli karaan arrimahan murugsan oo maaragtay sida maandeeq geel maaragtay kala dhici jiray camal loo kala dhacayo inay wax badan kusoo biirin karaan laga yaabaa iyagoo qaarkood u badan yihin niman beeraleeya badleeya culamo ah in waxa laga yaabaa xitaa isa sixitaankaas ay qayb meesha hadda ka yihin ay isku tusaayeen iyagoo matalaado fiican leh sida martida u dhaqmayaan inay wax badan ka bedeli karaan waddankan wax kusoo kordhin karaan aan aaminsanaa aad baa umaadsantahay hashim gunaanadkii barnaamijkeena insha allah min hal mirir baan kusoo gunaanadi doonaa wixii aanu ka hadalnay ayaan soo xoorinaynaa halkuu halka ku jiro mudane shaam qoryoley insha allah waa gunaanadkii barnaamijka waxa aad kusoo xoorinayso dhabaha wanaagsan aad isleedahay bulshada in loo falo way tahay kusoo dhawow run ahaantii waxaan dhihi lahaa dadka soomaaliyeed horta tawfiiqda allaha waafajiyo marka ugu horeyso marka labaad dowladnimada maanta noo dhisan inaan wax ku kordhisno inaan ka shaqeyno fahanno allahna waafajiyo lafteeda dulmiba iska ahaato midda saddexaad waxaan dhihi lahaa dadka soomaaliyeed waxay isugu imaan karaan ay dowladnimo sal adag leh ay isugu maxaa la yihahdaa mar kale ama maxaa la yihahdaa lixdankii camal ha noqoto ama kadibba ha noqotee ay isugu imaan karaan waa marka la fahmo cid walba deegaankeeda lagu ixtiraamo ixtiraamkaas deegaankaasi uusan noqonin hab qabiilaysan ee uu noqdo degmo walba dadka wada degan dadka lagu ixtiraamo populationka deegaankaas ku nool iyo juqraafiga deegaankaas in shuruucda dalka u degan la fuliyo sida dastuurka qabyada hadda ah ay ka mid tahay aqalka sare in la saxo aqalka sare kuma dhisno 4.5 kuma dhisno maamul goboleed waxa uu ku dhisan yahay wax dulmi ah waxaa lagu mideeyey maamul gobol iyo bar ah iyo mid saddex ah maamul ama aan iraahda somaliland oo kale iyo puntland in la wada simay oo min 11 la siiyey koonfur galbeed iyo puntland in la simay oo iyagona maxaa la yihahdaa min inaan la simin oo 8-11 laga dhigay marka aqalka sare inuu kulaabasho u baahan yahay ayaa meeshaas caddaynaysaa waxaan u baahannahay dastuurka kumeelgaarka in la saxo waxaan u baahannahay caasimada dooda ka taagan iyo fahamwaaga iyo dadka gaarka ee soomaaliyeed ee sida khaaska iskula haysiinayo inay ayaga laftooda buurtaas dheer ka soo degaan caasimad soomaaliyeed ay noqoto dadka degan ee populationka ugu badan lehna hoggaanka iyaga ay qabtaan aniga intaasaan kusoo koobi lahaa waxyaabaha kaleoo dhan way iska jiri karaan laakiin waxaan isleeyahay maanta meesha aan joogno si aan horay ugu sii soconno oo amisom iyo wax lamid a shayaahay naga baxaan argagixisada ay naga yaraato waa haddii la rabo soomaali isku imaata oo maxaa la yihahdaa dib u midowda somalilandna in laga shaqeeyo siday dib ugu imaan laheyd waxaan qodobka ugu dambeeya soo jeedilaa ay tahay inta somalilan annaga aan ka wada hadlayno in laga saaro xildhibaanada gobollada waqooyi kasoo jeeda gaar ahaan maxaa la yihahdaa 40 xildhibaan ah mushkilad weyn ayay ku yihiin koonfurta amnigeeda waayo dhibaatooyinka maanta iyo hardanka ka socda ayaga ayaa loo adeegsadaa annagoo og maareeya oo maxaa la yihahdaa nin muxtarim ah
sida loogu shaqeystay anoo og wasiir bayle sida maxaa la yiraahdaa hantida qaranka loogu boobay anoo og xildhibaan dube wasiir dube in loo adeegsaday fidnadii mugdisho ka dhacaysay iyadoo gadaal laga hagaayo marka waxa ay noqday mashiin lagu adeegto waxaan ka codsan lahaa walaalaheenna inay dib isugu fiiriyaan ay dadkooda ehelkooda lasoo tashtaan muuse biixi ama qofka imaan doona uu soo dirsadaan qabi lahaa koonfur galbeedna waxaan dhihi lahaa dadka soomaaliya udub dhexaadka u ah ee tiirka dhexa waa idinka awooddiinna iyo dadnimadiinna garta dadka ugu dhaqaalaha badan ugu deegaanka badan ugu gobollada badanaa tihiin laakiin waa la idinkala hayaa cidda idinkala haysa waad garan kartaan marka waxaan dhihi lahaa soomaali idinka udub dhexaad u ah isku hayaan dhihi lahaa asalaamu calaykum aad baad umahadsantahay maxamed ibraahim mirirkaaga adigona maxaad kusoo gunaanadaysaa waa mahadsantahay walaalkay faysal aniga horta waxaan dhihi lahaa labo mid ha la aqbalo midkood qof iyo qabiil ama qof iyo cod in labadaas xalka looga bixi karo iyo ani ila tahay markaan leeyahay qof iyo qabiil waxaawa qof walba u dhashay qabiil 4.5 wax lagu qaybsadaa in qabiilkii laftirkiisa horta la fariisiyo qabiilkaaga magaciisa waxbaa ku noqon kartaa laakiin macno ahaan iyo nidaam ahaan ayagu haddaad xumaato xeer ay intay kaa dhigeen ku qabanayo ma jiro waxaa meeshaas ku jira ma jiro xeer qabiilka u yaalla oo ninkaan isoo 4 sanaba dhammaysanin ay ku gabagabayn karaan marka qabiilka waxay malahay ka dhigan tahay waa one time use hal maraa la isticmaalaa waxyaaba kala duwanaan soo marnay mar oday jaabka wax yar loo geliyo mar ergo 51 jaabka wax loo geliyo haddoo 101 erga ajaabka wax loo gelin doono laakiin qabiil weynihii intaasba ka badnaa wax ay ku leeyihiinoo bahalkii ma laha xildhibaano waxaa jira baabi'iyey qabiilkoodii iyo soomaali intaba baabi'iyey yaa jira haddana qabiilkii ma qaban karaan qabiilka uu ka dhashay jilibyada ay yihiina oo dhan haddii qabiil loo fariisinayo xildhibaanka oo la dhahay war 6 biloodba waxaan aan noo keenteen ma fiican yahay mise waa xun yahay inta qabiilka lagu jiro waaye mogta qabiil iyo qof marka la noqdo saasay ku fiican tahay isleeyahay qof iyo codaa kuusoo haray marka qof iyo cod marka la gaarayo waxaawaay waa mar dal soomaaliya la dhaho hal sabar looga leh ila gurigaada hal sabar loogu leeyahay adigii caruurtaada islale adaaka bahalkigii ah ka mas-uula ilmahaadana waxay ka yihiin shacabkii marka dal soomaaliya la dhaho hal sabar looga leh markii la helo qof iyo codna la noqdo ani uma baahni marka intaan ku dhashay xaggaan ku dhashay uma baahniye meeshii aan intaan dega ankaarka deganaashaha ka samaysto oo aan deegaan ii noqotaan ka codaynaya iska sharaxaya waxaan doonan ku helaya faa'iidada ay leedahayna somalilandan uga joodnaa marka dhibaatooyin badan oo noocaasaa jira sidoo kale walaalkay cabdiraxmaan waxaan aad ugu raacsanahay xildhibaanada kasoo jooda waqooyiga dalkoodii dadkoodii dalka aan aragnay samaystay ee waxa aan aragnay halkaas ka dhigaayey ee barqad oo la filayay inuusan soo baxaynin codkaa aragnay siiyey oo uu qiray xataa inay waxaan baal iyo waxaan ahayn oo ay tahay shacab iyo gobonnimo inay tahay dalka noocaasa dadkii ka yimid yaa waxay kuleeyihin midnimaa u taaganna war midnimadaa u taagan tahay annaga annagaa yaaban intaa xagga yaro tagto ayaanna sugto bal meeshaan intay ka miirsanayso soo sug cabdiraxmaan taas waa la qabaa waxaana qabaa inay dhumiyaan muddo 1000 sano ku dhowaanaysaba dhowr iyo 50 mas-uul ama 100 mararka qaar noqonayo shaqaalahay dowladda marka lagu daro 10,000 noqonayo oo qof walbaba intaasoo sano uu dhiminaya isku dar marka intii sane uu lumiyey waa 2000 sano ama 3000 sanay dhumiyeen ay koonfur ka dhumiyeen dalkoodiina waxaawaay waa dal waa caynayaan waa macnaha nuuc minal habaaraa la dhihi karaa marka xataa dalladda dir oo aan ku midaysnayn waa ka baxeen waxay la baxeen awal dira wax lagu soo qaatay iyo digir iyo marifle iyo hawiye iyo beelaha beesha shanaad intaasaa wax lagu soo qaatay hadda xildhibaanada waqooyiga dalladaas dir waa ka baxeen waxay samaysteen dallad aan heshiis lagu ahayn soomaali ka wada fariisan shirki carta aan ka soo bixin oo la yidhaahdo walaalaha midnimada u taagan ee waqooyiga qolada ay dalladda iskula jiraan hal deegaan oo ay leedahay mashaariic ma geeyaan hal arrin oo ay leeyihiin uma fuliyaan waxba uma sameeyaan inta kale inta isku dalladda adliist haba isdulbaane haddana waxbay isu xeerxeeriyaan laakiin inta ma laha marka waxyaaba badan oo dhibaataa jira ani labadaasaa marka kusoo koobi lahaa qof iyo qabiil in la qaado oo qabiilkii si toosa loo aqbalo oo qabiilkii wax wax leh uu noqdo waxaan uu leeyahayna ama qofka u dhiiban karo ama degdeg uga qaadi karo xildhibaanka markuu xumaadaba
inu jag qabiilka ka qaadi kara intuu ka fariisto guurtida qabiilka ama qof iyo cod oo dan hal sabar looga leh iyo qof soomaali uu meesha u rabo degi karo iska sharaxi karo asalaamu calaykum aad baa maasotaan wariyeelkaasi usoo dhawo gunaaradkii horta walaalay aad aa ugu mahadcelinayaa waayo baasha hadday markaysa saas loo kululeyn faa'iido ma laha maasha allah aadan igu mahadcelinayaa walaalkay cabdiraxmaan qoryoole guddoomiyo ahaa horta nin wuxuu ahaa in badan xog hayo dowlad ku dhex jiray xog annaga dhammaanteen aan ahaynin ayuu ahaayaa koleyba laakiin aniga waxaan dhihi lahaa wax walba waxay u baahan yihiin caddayn iyo markhaati ayay kaaga baahanayeen xilligeeda waayo waxaad noo sheegta waa ka dhawaajisay wasiirkeenii hore warfaafinta maree iyo wasiirkeeni dhinaca maaliyadda beeleba inay macnaha dembiyo aad ku tabayso leba laakiin annaga caddaynteeda mahayna beryaan ka nahay ku keliga marka haddii aan usoo gudbo arrintan hadda maxaa xala xalka horta aad u fududiya xalku waxaa weeye dadka aad arkayso walaalkay siduu sheegay haddeertan uu ka dhawaajiyay maxamed wuxuu yiri barqad uu tusaale usoo qaatay barqad haddii aan runta sheegno waxaa waay barqad iyo cabdikariin iyo ragga la midka haddaad fiiriso macnaha bulshay madaxa ay maskaxda kasoo dhiseen codadka badan ay ahleen aad arkaysan waa cod ay ku hanteen karti iyo hufnaan iyo kuf iyo dhaci ay soo sameeyeen waaye laakiin haddii aad midda guud ka fiiriso oo dadka bulshada ku dhex nool uu matalo barqad oo kale haddii aad ka fiiriso ee ku dhex nool maanta somalilan waa dadka ugu dulman runta haddaan ka hadal way dulman yihiin weli ha arkin barqad oo keliya way dulman yihiin sababtaan kuu sheega ay ku dulman yihiin 1960 ayaa ugu dambeysay cod qof usoo istaaga ayaga oo maanta barqada muddo 60 sano ka bacdi a soo istaagaa marka dulmiga intuu la egyaha fiiri dulmiga intuu la egyaha fiiri weli waxaad sii fiirisaa matalaada kaleeto ee beelaha kale ee la degan somalilan markaad fiirisa qaarkood ay haystaan 62 cod ay haystaan kuwana intoo kaleeto ay haystaan halka barqad beeshiisa asiga keliya ay ka haysato deegaanna ay u leedahay dhulkiina degan tahay ayna ku baahsan tahay miyayna xaq u lahayn inay kasoo galaan gobollada kale somalilan kuwo barqad oo kaleeta mise ayna xaq u lahayn xildhibaano asagoo kaleeta inay helaan runta in la sheegaa fiican soo ma waayo waxaan ka hadlayna waa run iyo xaqiiqan ka hadlayna marka waxaa loo baahan yahay marka dhallinyaradii horta aan u mahad celinayo waxaa waaye codkooda siisay barqad iyo cabdikariin iyo inta la midka macnaha markaad fiiriso dhallinyaro waxaa jirta sida barqad oo kaleeta islamarkaasna la dagaalama maskaxdana kala dagaalama dadkana ka dhaadhiciya inay yihiin shaqsi muwaadina oo waddanka u dhasha xaqna u leh inuu soo baxo dadaalkiisuna ku yimid waana ugu mahad celinayna halkaan aan balyaan ka leena balse waxaa loo baahan yahay dad sidaasoo kaleeta waxaa loogu baahanya dhinaca koonfurtana dad aaminsan soomaalinimada waxay tahay dad ka gadi kara dadka dhallinyarada soomaaliyeed ka gadi kara inay soomaalinimada wax lagu yahay ma fahan haddii hadda ilaa hadda koonfurta soomaaliya halka cilad oo haysato waa wax aad u yar waay sababto waxaa hortaagan weli laba cidaa hortaagan siyaasigii aan karti kaleta aan lahayn ee balse beesha aaminsan inuu beel wax ku yahay iyo odagii oo mushaarkiisaba u arkaba haddii halkan laga wareejiyo oo codkii qabiilka laga wareejiyo oo la dhaho matalaadaadii dhaqanka qaado oo keliya halkaas joog la dhaho siyaasadda faraha kala bax la dhaho oo asagana halkaas cunuqabateen ay ku xirayso marka labadaasaa hortaagan koonfurta cid kale hortaagan ma laha laakiin hadday ay dadka qalinka u saaxiibka ay hadlaan oo ay istaagaan ayna ku qasbaan dadka soomaaliyeed in loo dhaqaaqo ila waa la kufaa oo waa la dhacaa laakiin loo istaago in qalin iyo dadkii qof iyo cod lagu gaarsiiyo maalinka ugu horreysa ilaa 10 qof qofka ay doorato laakiin maalin waxaa imaanaysaa dadka ay magaalo kasta feel u gasho inay qofka ay rabta ay doorato cidna qof kaleeta hadda haddaad fiiriso koonfurta magaalada alaalay magaalada rabtaa degi kartaa magaalada alaalay magaalada rabtaad ku ganacsan kartaa cid kuguma dulminayso laakiin waxaa la isku dulmiya waxaa waaye kursiga siyaasadda waay markay noqoto kursiga siyaasadda ayaa la isku dulmiyaa iyo halka dhib oo jira ugu daran waxaa waaye siyaasi aan aqoontiyada lahayn oo iska sheeganaya deegaan uuna isaga u dhalan oo isaga kasoo jeedin laakiin uu ka galaayo halkaas waaba waxaa ku noolaa reeraha naga ayaa ku noolaa oo ku sheeganayo oo weliba kugu dulminayo oo xaqaaga kusoo qaadanayo weliba dadkii asoon waxba u tarayn maanta waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta qaar inay kaga fiican yihiin siyaasiyiinta deegaanka u dhalan laakiin ay dadka uga waxtar badan yihiin laakiin waxaa jira siyaasiyiin dadkoodiina dulmiyey ceel aan u qodin isbitaal aan u dhisin iskuul aan u dhisin saasay tahayna dadkii ku matala weli kursigii 10 sano iska fadhiya 20 sano iska fadhiya hal cunug oo arday aan waxbarasho u dirinaa jira runta haddaan ka hadalo laakiin
وحال ربا ددكي بدلي لها ددكي آمسنا هدف كان إنو ددكان دقاشدي ودقان ننكان ولعقت سيو واسقل يسود دورتو إن الماشا لغا نقاجيو كودو هرى لغا بلابو حالك وغو هرية ودياش إن لغا بلابو إن أمدى فرنت الله سكوشيغو ودياش إن لغا هر لحيو ودياش مركي لغا هر لحيو آمسنا إنو حلو البايمان كرو تاسان آمسنا سياسيقا قونت يرنا ماشا كباحي هاد بعض ما صنطا وريالك عسي هاشم هذا قال هري سودة هو ولا لا وعندنا نتكلم برنامج كمددها نما كوجرني سودة هو عشان من مغلسة وكم مغلة يا فيصل هذا هو مغلسة وكم مغلة سودة هو هي هذا هو مثلاً هاي فيصل سيدا وقت بدنا برنامج كنا وده دي سي عندنا نتكلم حتى انقلاب سومالي المركز تهي دولة قاركود قرايان سي مارك تهي حقبك حضرة أنت بدل لغة ما حضله. أكو فرح سنة برنامج كان إنقاف كستبر دب تي سي وكحضلي. وحد لو فرح أنا ويت برنامج إنه عانوا طلقت كحضل كو مارك أنا موافق هذا اسمينه. قف كستبر سنو فيك كي صور كي وحد ريم أيو شيء جاي. مركا أنا جو وحن قبى. سيد أنكب اللعيبة. ودن كستبر وحد دار أنا اسمين هرت سوق توصل على كفه. سؤال باقي ما نسوا. دار ده هاش موقع ليسو. قارم اسمه سا. ما اسمه سا ده انت سومال لا اعتراف برادي ريسو دستور مرة ويستغموه بحكم الدستوري لما ديسكرو حقيقيها جروه دستور كاسو فرية إلا دم يستروه وعدالة دل صليقه ومقناشاه سومال لا اعتراف كده أولي أنا ليشي مضاعت بلغي هاي إن أرين كاسو دم يعم أي تغان أما لسكو صلابتك يدو حيرا لديكتي داعت لغا ما إن جيوه باكشدن إن كستبين جيوه جيسا أفكا باركيسو كشيغا سمرك حقيقة إيران ضدك ماركت السوق الدولة نمو إسرائيل أو عدالة ديد السوق أيه وحاب في عناله أنت تحس لك جارة أيه ماشان حد وحاب يسعله جيم سومالي ده وتقانو مركب الوقت ده عن سياسة جيم كلمة كصعد كلمة تصعد مرك وحال ربع إن عدت استوقع ابتدى كقاطع إسكوب التالي سمعنا ضدك دومس أنا جو حان غبا أنت متلاد للي هاي أو مدو هي متلاد للي هاي si loo sinnaado in xistaba iyada ay naawsho waxa uu reerka lamida naawilay inta laga gaarayo dastuur dhisan ummad xeer ummad aan xeer dhigan oo dowladnimo sheegayna Soomaaliya ka jirto xaqiiqda xeer bunumiyad xeerkiina khaaf bu maraya waxa la yiraahdaa dastuurka qabyada ah xeer ay ku heshiin ma jirto wax markasta markay dowladnimada dhamaato sidoo gaamiy ka xeedyada loogu laabanayo SRCC UEC iyo macna federaalka laftigiisba asalidis di loo laabto waa wixii burburkii caadadkii loo kala go'ay oo dowlad goboleedyo isku bedelay uun waxa loogu laabanayaa in doorashada waddanka dhan xagaas laga hadlo oo baarlamaanka iyo aqal sare iyo dawladdu iyagay wada fadhiistaan in qoreyso aqal sare iyo baarlamaanada madrid ku fadhi loo raadinayo sax waxa ay tahay in weli dastuurkan uu qabiyay yahay siyaasadda loo dhigay into heshiis siyaasadeed socda marka reer kasto waa inay suubsadaan wax laga heshiiyo heshiis siyaasadeed iyagana lagu xushmay sababtoo ah stakeholders ka raggu isku tilmaamayo heshiis siyaasadeed kala la galayo waxbay meel soo dhigteen bulsho ayaa u xiran bulshadaas ayaa heshiis siyaasadeed kala galaya maalintii bagaati ee maanta doorashada maaragtay formatic station kiisa laga hor imaadaas oo extension maaragtay waqtigiisa dhamaaday uu keenay illa hadda isxisiya loo yishin waya waxa waytii carta tiin bagaati wixii ka dambeeyay heshiis siyaasadeed allah bulshada sharciga yaa lama jiro inta sharciyas ku ka dhigmay marka beelaha maanta sida ugu dulman maaragtay saytumka dawladeed ama qalinka ku dulman waxa laga rabaa inay iyagana intay horta haystaan ganacsada qaduucina siyaasi shaqala uga waxa waye ma sii soconayso saasay si aanaya hadii ay laakiin badalaan wadada ay ku socdaan oo jaalkooda la jaan qaadaan dad wada siman oo qalanka isku gaadi karin ilaa cadaalad la dhigtay noqonaysa waxa iyaga iska qadinayaan oo dantooda isaga leexinayaan inay dan u tahay inay fiirsadaan maaragtay taasna waa xalka hadda jira laakiin Soomaaliland intay maqan tahay dastuur uu la dhismeeyay waddankan saanu ku sii soconayaa one man one vote wax la dhaana jiri maayo taasna keenayso in aan dhaho xaqiiqaha lagu noolaado in kale erayada ah
intii Soomaaliland daacad loo galayo arrinkeeda oo lagu kala baxayo ama la wada joogayo waa in loo diyaargarooba afarta sano soo socota tan ku xigto tan ku xigto inay sidaan sii ahaanayso oo niyadda lagu dhisan waxa afka baarkiisa oo la leeyahay maaragtay doorasho qof iyocod inaan gaarna rabnaa lama gaaray dastuuran dhamaystirmin sidaas daraaddeed markaa la isku diyaariyo afartada soo socoto inay noocan ku soconayso noocan lala jaanqaado guud ahaanna soomaalida waxaan farayaa dastuurka inay iska dhameeyaan nin kastoo xilkaas soo karo inuu dhaqso iska dhamayso ummaddan ay jiha u yarato xeerar u degsanna ay u yarato dhammaanna nimankii aan dooda wadaagnay aad baan uga faa'iiday waana mahadsan yihiin waa hagaag inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni aan ugu magac darna siyaasadda aan dheelitirnan ee ka jirta soomaaliya ama geyiga soomaaliya khiyaarta wixii gaf iyo khalad ah runtii waxa weeyaan waan ka raagelinaa bulshada aragtida iyo ra'yiga uu qof walba uu ka hadlayna waa mid isaga u gooni ah oo Aero TV ay dibadda ka tahay barnaamijkan waxaan doonaynaa inuu noqdo mid taxane ah qof kasta oo soomaaliya oo jecel inuu bareerihiisa ka dhiibto waan ku soo dhaweynaynaa wixii talayo tusaalahan waxaad noogu soo hagaajin karaysaan ciwaankeena aero tv@gmail.com khiyaarta barnaamijka ka qayb gashay dhammaan daawadayaasha kasoo qaybgalayaguna waxaan idin leenahay gebigiinba guuleysta soomaali iyo gobonimo iyo guul aan idin wada rajaynaya dhammaantiin.